waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay magaca ilaahay inaan xilkayga u gudanayo inaan xilkayga u gudanayo maanta oo ay taariikhdu tahay 8da Febraayo waa xilligii dalkan loo dhaariyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo la doortay 8dii Febraayo sanadkii 2017kii waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo walaalkay maxamed maxamed farmaajo oo noqonaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya inta uu kursigan ku fadhiyay waxa uu dalka soo maray marxalado kala duwan sida dagaal beeleedyo iyo dhibaatooyin kale oo dadka Soomaaliyeed si weyn ay ula fajaceen sida dhacdadii 14kii Oktoobar taasi oo ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka 8dii Febraayo 2022kii ayuu ku ekaa muddo xileedkiisa laakiin iyadoo la ilaalinayo firaaqa dastuuriga ah ayuu xilligan ku buuxsaday sanad oo caqabadihiisa wata dhinaca kale dowladda uu majaraha u hayo Farmaajo waxyaabaha la taaban karo ee u qabsoomay waxaa ka mid ah soo deynta maxaabiistii Soomaaliya ee ku dhaweyd kunka isla markaana ku dhibaataysnayd waddamada Itoobiya Hindiya Liibiya iyo jasiiradda Seychelles siyaasiyiinta ku caanbaxay burburinta dowlad walba oo Soomaaliya ka dhalata oo uu siyaasadda kaga itaal roonaaday soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo in muddo ah laga maamulayay dalka dibaddiisa go'aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee uu ka qaatay khilaafkii waddamada Khaliijka Carabta xakamaynta iyo burburinta awooddii madaxda maamul goboleedyada oo isku haystay in iyaga la'aantood waxba socon karin wada shaqaynta iyo is-fahamka ra'iisul wasaarihiisa muddada dheer ay isla soo shaqeeyeen waana markii ugu horreysay ee madaxweyne Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihiisa heerkaas wanaagsan ay isla soo gaaraan hase yeeshee ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay xilkii ka tuureen kadibna uu madaxweyne Farmaajo soo magacaabay ra'iisul wasaare kale arrimahaasi iyo kuwo kale oo dhowr ah oo aan la soo koobi karin ayaa u qabsoomay madaxweynaha dalka mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo inta lagu guda jiro sanadkan 2022ka waxaa la filayaa inuu dalka yeesho madaxweyne beddela farmaajo ama uu mar kale talada dalka ku soo laabto haddii ay sidaasi dhacdana waxay noqon doontaa taariikhda abid madaxweynihii koowaad ee muddo 2 jeer ah maamula Soomaaliya cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.